magacaya waxaa la yidhahdaa cabdishaa jaamac ayaa jaac waxaa lahay ninkii qoray ama alifay heester kheyrdaan waxaana magaca u ahay heester kheyrdaan kadib aad halkan ka daawan doontaa ee magacaada la yidhaahdo kawaarki dadka oo inoo qaadi doonaa kooxda kheyrdaan heester kheyrdaan markaan qornay dabadeed ummadda soomaaliyeed waxay noo soo direen taaniyad iyo bogaadin aan la soo koobi karin mahadna waan u aclinaynaa si kastaba ha ahaatee kooxya oo aa fara ku tirisa sidaa u badneyn ayaa waxay isku dayeen inay caqabad nahor dhigaan iyagoo isdiidaya inaanu ummadda wax u sheegno dadka iyaga waxay adeegsadeen wax kastoo suurtagal ah sida qoraal telefoono bal dadweynu nala dhegaysta mid ka mid a dadkaas waxa uu telefoonka nagu duubay waa aniga nin ku soo wacay oo aad iyo aad warxad hees aad qaaday oo dadka aad ku sheegaysa doofaar iyo daminir marka arrimahaas aad samaysa adaad bolija iska bixin wax cusub baad la kulmaysaan hore aad u arkin meel ayaa jeer oo dhan anigoo arrimaha ciilkaa qaba ayaa maalin maalmaha ka mid ah dareen soo raacay dareenkii anigoo ku dhex jira ayaa waxaan ka dhexlay jordan jornaalkii ayaana rogay anoo saa una rogaya ayaa indhahayga waxaa soo jiitay ciwaan ciwaankaasoo ahaa digaag dawacdile waa yaab waa qisadaba ee ka dhacday dalka ingiriiska digaag dawacdile markaan arkay digaag dawacdilay sheekadaba inay tahay ayaan isiri cadow mar haddii digaagbagu dawacdili karo soo ma haboon inaad shacabka aad la hadashadu ha u sheegto markaasaa waxaa igu soo dhacday heesa oo ahayd sumacaan gaaray kheyrdaasaa diray haddii dalka wada gaadhay digaaguba dawac waa dili karaa dunida maantaae dabarka iska jara oo la dirir aqoonka diinta ku qarata dabadeed halay jiro arraxaqa dardaaraya intaa markaa idi ayaa micnaha ii suurta gashay inaan heesta inta kalena lasii dhamaystiro waxaa halka iska kiin baxaya kooxda kheyrdaan iyo heestii kawaanka dadka Yeah.
dilaya Kachira.